بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن ايال اي مروين دعالة ادون كمال والبو اد كجوكتان كسو دوادة ورباهين تيني كوبها ودي ساوثن ميديا كوبريشن او لوسو غابي اس ام سي اهلا بنا اد كهشان هودة سي العقلان اه استوديا ورباهين تي اس ام سي اقارة دا يوروب ايو ودامة كالي عد كا اد دقيستين اما مقال كان ولا ريال وا او نسو غاري ولا الصوماليات با نسو غارسيي kulli moogi aniga laakiin gaarsiyan ahay warbaahin baanahay walaalkaan sida aad af Soomaaligiisu aad aragteen kulli fasiraad uma baahnidiin af Soomaali la idin turjumi maayo laakiin wuxuu leeyahay meel aan aqoonin ayaan ku xiranahay muddo sanad iyo ka badan ciddayda la iga gaarsiyo markayse labadii maalmood hal mar ayaa cunta la isoo tuura daaqad la iga soo tuura meesha aan ku xiranahay ma garanayo meesha la igeystay ma garanayo waxaan ahay buu yiri wiil baangada baranki ku sameyn jiray oo baraha bulshada caanka ahaa marka kolley iyo kolleyba waxa weeye walaalkaasi cidii taqaana muqaalkiisa waad aragtaan reerihiisa wixii yaqaana waxaan rabnaa in ay gaarsiyaan ilaahay dirtiisi ilaa dadku way isu gargaaraan sida caamka ah dhibaatada hadda haysata waxaa laga yaabaa baritoole inay kugu qabsato ama ehelkaaga ay qabsato maanta haddaad isxaan samaysid adiguna baritoole ilaahay isxaanku ku siinaya wax la hubo waay marka walaalayaal walaalka isaga codkiisa waan dhageysanay muuqaalkiisana waan aragnay hadda dad fara badan baa macna darro u xiran qalad u xiran xataa waxaa laga yaabaa intoo la xidhay qof shabaab ah la toogan lahaa ama dambiile ah in lagu bedelaa laga yaabaa way dhici karaysaa wax walba waan aragnay muqdisho ama soomaaliya awada waxaan rabnaa daqiiqada aan hawada saaxiibka ku nahay sheekh shantay inaan ka hadalno sheekeenna sheekh shantay ayaan ka hadli doonaa haddii allah awoodda leh uu ka raalli noqdo balse laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro sida warbaahinta aad ka aragteen sheekh kaba ku tukade oo madaxda al-shabaab ka tirsan faraci jila ayuu ku fakaday warkaasi waa xaqiiq waxaa la dilay staafkiisii qaaska ah oo la yiraahdo cartan iley waxaana la dilay isku xirka gobollada ninkii u qaabilsanaa ee la dhihi jiray daahir calasow waxaa lagu dilay goob loo yaqaano dahfur maya waxaan dhihi lahaa dahfaqay dahar faqay maa lahaa oo u dhaxaysa ceel dheer iyo caws weyne inta u dhaxaysa lagu dilay haddaba meeshaan dhacdada ay ka dhacday juquraafi ahaan dadka inaan wax yar u faa'iideynaan rabnaa siday u taallo macnihii dahar faqaydan waa dhul macnihii boholo ka jeexjeexan meeshaasi oo geesahana ay ka jiraan geedo haddii diyaarad ay timaado wixii meeshaasi ku jiraa ma arkayso keliya efentry ayaa wax ka qaban karaa waxa wax ka qaban karaa waa efentry marka horta meesha dilkan uu ka dhacay laydiin sheegayo haddii la turjumayna waa la turjumay haddaan la turjuminna waa meel noocaasa muqdisho dowladda soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay maantay mudane xasan sheekh maxamuud oo u dhashay cali gaaf wacaysle harti abgaal ee hiraab ee hawiye fayadhowrka hadday jirto iyo haddii kale soo raadiya maareeyaha fayadhowrka waxa uu ka dhigay madaxweynaha gabar la yiraahdo xaawo axmed xasan gabadhaasi qabiilkeeda ma aqaan aniga laakiin maareeyihii dhammaa ee fayadhowrka soomaaliya waxaa qaba gabadhiisi ee wiilkiisi wiil isagu uu dhalay ayaa gabadha qaba
ay u dhaxdaa koow guurka ceeb maahan wax wanaagsan waay laakiin dhibaatada dabataa la fiiri dowladnimada marka gabadhii maareeyaha ahayd fayadhowrka joogtay oo madaxweynaha soddoga u ahaa wiilkiisii uu ku moolaysanayay shaqaalihii meesha ka shaqaynayay kii $700 qaadanayay $200 iyadaa ka goosatay kowdhe kii $500 qaadanayay bishii waxay ka goosatay $150 dowladnimadu ma saasaa su-aal waay macnihii haddii qofka dowladda xafiis looga dhiibo mushaaraadkii shaqaalihii meesha hore u joogay miyuu goosgoosanayaa maxaa isaga ma dowlad ah qofkan dowladdu sow system la wada leeyahay oo soomaaliya ay ku heshiisay may iyo maxaa magaca siman sow maahan macnihii hadday timaaday madaxweynaha soomaaliya macnihii soddog u ah wiilkii wiilka madaxweynaha qaba fayadhowrka maareeye looga dhigay shaqaalihii beerse ka goosashay bilaabatay yaa amarkaasi siiyey baarlamanka miyaa la marsiiyey golaha wasiirada miyaa u shuurooday sharciga lacagta ay kaga goosatay gabadhaasi shaqaalihii ka shaqaynayay macnihii dowladda fayadhowrka intay ka keentay wax kale ku darsa haddana intaas keliya kuma ekaynin intaasi keliya kuma ekaysanin 11 shaqaale ah ayay haddana meesha ka burisay 11 qofood oo xasan sheekh oon la dooran meesha ka shaqaynayay dowladdii farmaajo ka shaqaynayay oo dowladda xuquuq ku leh xataa kambani maanta haddaa u shaqaynaysid iska bax laguma dhigi karo ilaa iyo qiil lagu helo ama shaqadaadaa gudan weyday ama ma arkayse macnihii waxbaad hadlaysay ama xatooyaa keentay adigu kambaniga caadiga xataa iska bax adduunka ma jirto waxaa weeye waa in qiil lagu helaa sabab adigu macnihii meesha aa kaga baxdaa waa in la helaa laakiin 11 qofood ay burisay 11 qofood ay burisay qabiilaadkooda 6 waa majeerteen weeye see weeye waayahay 5 waxay u dhasheen dir ayay u dhasheen isaaqay weliba ka sii yihiin islaam allow dowladdii ma shaqsi baa yeeshay marka midda kale iri somaalaa la sheegaay isaaqii la dhahay horta kuwa majeerteenka haba la buriye macnihii daaroodnima loo burinaa garanay ilan meesha dowlad ma taalle yaa laakiin ma arkayse kuwii isaaqa ahaa sawtii dhowaan la lahaa iri somaalaan isla nahay daaroodkan la diriraynaa sawtii la lahaa oo hargeysa laga degay naaw haddana waxaa weeye shaqaalihii dowladda wixii isaaq ahaa sidaas maa loo gelayaa of maa la leeyahay lacagta markii hore intoo laga goostay haddana baxa waad ku arki doontaan baraha bulshada iyagoo cabanaya raggaasi waaya qodobkan isaga ah waxaa weeye waan ku linkaxnay dhe magaalada muqdishow guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka soomaaliya oo u dhashay beesha shanaad jaylaani iker nim ay qaraabo dhow yihiin ayaa tii rabbi u timaaday oo geeriyooday markuu geeriyooday tiyaatarka agtiisuu degay soomaan qabrigiisaa la qoday ilaan qofka aad ugu jeceshahay hadduu geeriyoodo xataa xaggee geynaysaa ilmahaagaad ugu jeceshahay hooyadaa iyo aabbahaadaa ugu jeceshahay xaaskaagaa ugu jeceshahay qofka qof aad ugu jeceshahay xaggee geynaysaa annagu waxaan ugu jecelnayn waalidiinteenna qoysaskeenna iyo xaasaskeenna marka laga reebo waxaa weeye waalidiinteenna macnihii nebi maxamed aan ugu jeclayn soomaan inta macnihii la abuuray nebi maxamed jacaylkaan u qabnay xaggeen dhignay haddaan nahay ummadda nebi maxamed qabriyaa la dhigay marka qofka aad ugu jeceshahay qabri baad dhigaysaa adduunka ninkii geeriyooday ilaan daaraan hadda aan dhisayno dabaqyadan annaga ma lihin dabaqyadan aan dadka u dilayno oo aan salaadda inooga tegayso oo ma arkaysa aan isku seegayno
waxaan aan ururinayno waxa weeye qof naga dambeeya unbaa cunaaya ama seexanaya, wax la ogyahay wa ha. Macnihi boqol guri haddaad dhistid iyo hal guri haddaad ka tagtid, haddaad dhistidba waa ka tegaysaa qof ama wiilkaaga ama ehelkaaga ama qof unbaa dhexlaaya, adigu qabri baad aadaysaa. Annaga marka gurigeena dhabtaa waa qabriga, ninkii qabrigiisaa la qodaa la yidhi, qabrigiisa ha la geeya. Haddii la yidhi askarigii jidka taagnaa wuxuu yidhi qabrigan badina haddii kale celiya waxaan inta ma la marahay. Dowladnimo miyaa taasi? Dowladnimo miyaa sidaasi? Macnihi mayd la wado dadka wadow adinkana waa idinku daraayaa, ama haddii kale bartiisa ku celiya qabri ma la geynaayo. Xamaray ka dhacday 2023.